kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada mar kale wararka la xiriira dhinaca cudurka coronaviruska iyo warbixinadii maanta ka soo baxay ee ugu dambeeyey ee warbaahinta caalamku ay ka soo gudbisay. Waxyaabaha ugu waaweyna waxaa ka mid ah in waddanka Talyaaniga uu maanta wajahay mar kale xanuunka dhinaca geerida ee la xiriira cudurka coronaviruska kadib markii waddankaasi maanta ay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 602 qof oo u geeriyootay cudurka coronaviruska, waxaana maalintii Sabtida ay ahayd maalintii cudurkani dadka ugu badan ay ugu geeriyoodeen waddankaasi Talyaaniga oo ay u dhinteen in kor u dhaafaysa 793 qof oo la xaqiijiyey, waxaana sidoo kale dhimasho aad u badan ay ka jirtaa qaar badan oo ka mid a waddamada caalamka, kuwaasi oo hadda u muuqda in cudurka coronaviruska uu isu soo taraya dhimashada. Waddanka China oo dad badan ay aaminsan yihiin in uu yahay waddankii cudurkani uu ka yimid, balse muddo dheer oo ay la tacaalayeen kadib ayaa hadda waxa uu u muuqdaa in ay ka soo bogsanayaan dadkoodu. Waddanka Talyaaniga ayaa dhimashada aadka u badan ee uu wajahayo waxaa ku soo xiga waddanka Spain oo ay cudurkani u geeriyoodeen 435 qof, halka waddanka Iran ay u geeriyoodeen 527 qof oo la sheegay inuu cudurkaasi soo ritay. Waddanka Faransiiska ayaa lagu soo warramayaa in sidoo kale ay u geeriyoodeen in kor u dhaafaysa 186 qof. Dadkan ayaa ah dadka rasmiga ah ee warbaahintu ay soo gudbisay. Waddanka UK ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen 54 qof maanta. Dhimashadan aadka u soo badanaysa ee maalinlaha ah ee cudurka coronaviruska ayaa waxa ay tahay midba marka dambaysa isu soo taraysa, waxaana sidoo kale dhimashadu meelaha ay aadka ugu badan tahay ka mid a waddanka Maraykanka oo maanta oo keli ah ay u geeriyoodeen waddankaasi cudurkana ay ugu dhinteen 85 qof. Dadka cusub ee cudurkani uu soo ridanayo ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay aad u sii badanayaan, waxaana waddamada uu aadka u soo ridanaya ka mid ah waddanka Maraykanka oo la sheegay in dadka cusub ee maanta oo keli ah la diiwaan geliyey ay kor u dhaafayaan ilaa 823 qof, sida lagu shaaciyey bejka ay caalamku ku wada xiriiraan ee cudurka coronaviruska warbixinadiisa ugu badan soo gudbinayay. Dhinaca waddanka Spain ayaa lagu soo warramayaa in sidoo kale dadka cusub ee cudurkani uu maanta soo ritay ama la diiwaan geliyey isbitaalada la geeyey ay gaarayaan 4321, halka waddanka Talyaaniga maanta isbitaalada la jiifiyey 4786 qof, waxaana waddankaasi lagu soo warramayaa in isbitaaladu ay yihiin kuwa si buux dhaafaya. Waddanka Maraykanka ayaa si weyn looga digayaa, waxaana la sheegay in ay isu soo tarayaan dadka cudurkaasi uu soo ridanayo, waxaana soo baxaya digniino aad u badan oo loo jeedinayo dadka ku nool waddankaasi. Sidoo kale waddanka Ingiriiska ayaa waxaa soo baxaya digniino aad u fara badan oo ay soo gudbinayaan warbaahinta iyo weliba dowladda oo ku aadan in dadku ay guryahooda ku sugnaadaan, waxaana maanta waddanka Ingiriiska laga diiwaan geliyey 967 qof in cudurkaasi oo maanta oo keli ah uu soo ritay. Dhimashada iyo weliba dadka uu soo ridanaya ee maalinlaha ah ayaa ah mid marbar ka dambaysa sii kordhaysa. Dad badan oo Soomaali ah ayaa lagu soo warramayaa inay ka mid yihiin dadka cudurkani uu soo ritay iyo kuwa isbitaalada la geeyey, waxaana dadka Soomaaliyeed inta badan lagu eedeeyaa in aysan u hoggaansamin digniinaha soo baxaya iyo weliba talooyinka ay bixinayaan hay-adaha caafimaadka ee waddamada ay ku sugan yihiin. Qaar badan oo ka midana warbaahinta wararka la xiriira dhinaca cudurka iyo sida halistiisu ay u soo fidayso wax badan kalama socdaan. Haddaba arrimahaasi si wax badan aan uga ogaano, waxaan la xiriiray mid ka mid ah dadka ku nool waddankan UK, gaar ahaan magaalada Shafiil ee waddankan, Injineer Axmed Warsame Abdudoon, oo aan wax ka weydiiyey bal Soomaalida iyo sida cudurkan ula socdaan. Intaana taas weydiinna, waxaan jeclahay bal marka hore inuu faahfaahin ka bixiyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee caalamku ay ka soo gudbiyeen cudurka coronaviruska. bismillaahi raxmaan raxiim. Horta maxamed waa ku salaamayaa. runtii cudurkan coronaviruska aad iyo aad ayuu caalamka u saameeyey. meel aanu saameyno lama arag, inkastoo la kala dardaran yahay cudurka. saan la soconnaba wuxuu kasoo bilowday waddanka Chinese-ka, China, khaasatan gobolka loo yaqaano Wuhan. runtiina inkastoo Chinese-ku ay hadda dhimasho fara badan kadib ay xakameeyeen sida ay sheegeen oo waddankooda laga xakameeyey, haddana wuxuu fara ba-an oo runtii aad iyo aad maaragtay aafo weyn u geysatay qaaradda Yurub
iyo qaaradda America iyo wadamo kale oo ay ka mid tahay Australia ayuu fara bacan ku dhigay. Marka runtii maanta meesha ugu daran horta caalamku waa Talyaaniga, oo ay maaragtay geeridu farahaba ka baxday baa la dhihi kara, waxaa la dhihi karaa farahayba ka baxdayba. Uguna wayna ku labanlaabmeen geeridii China ayay ku labanlaabmeen, iyagoo tira ahaanba aan ognahay Talyaanigu inuusan wax u dhow ahayn Chinese-ka. Talyaaniga waxaa ku dhintay 6,077 qof inta hadda la xaqiijiyey. Dhimashadaasi aadka u faraha badan maxaa sababay Talyaaniga ayaa la leeyahay? Maxamedow, waddanka Talyaaniga dhowr sababood waa loo aanaynayaa, inkastoo ma garanaysaa ay hadallo kala duwan ka soo baxaya. Waa mida waxaa loo aanaynaya dadka Talyaanigu inaanay awaamiirta u hoggaansamin dowladda, oo ay yihiin dad sida ma garanaysaa aanu ku dhaqaana xataa waddanka Soomaaliya, dad aad u hadal badan, isku soo baxa, sheekaysta, ma garanaysaa runtii as a community ahaan dad aada isugu dhow inay yihiin marka loo eego Yurubta kale. Runtii taas waxay sahlaysaa faafista cudurka. Cudurka kan dadka khubarada ah ee weliba ku takhasusay cilmiyada epidemiologiga la yidhaahdo, oo ah cilmiga xadaynta fiditaanka cudurrada faafa, waxay ku qiyaaseen inuu yahay waxay ku yihaahdeen inuu yahay waxa loo yaqaana R0.2 oo micnaheedu yahay qof walba huba inuu laba qof qaatiin karo iyo wixii ka badan. Marka meelaha la isugu yeen waa dareemi karaysaa markii qof walba huba laba qof ka qaado, labada qof ee kale midba laba kale ka sii qaado, macnaha sida dhaqsaha iyo xawliga leh ee cudurka kale u fidayo. Wararka labaad waa Spain, waxaa ku dhimatay 2,207 qof inta la xaqiijiyey, maanta oo keli ah 435 ayaa dhimatay. Dhimashadiisuna maalinba maalinta ka dambeysa way sii siyaadaysaa. Marka maxaa taasna sabab u noqday? Runtii Spain intaana u galay horta Talyaaniga wax kalaa jira oo lagu dadku ay isla dhex marayaan oo ah dawooyinka xumad jebinta oo ay isticmaalayaan qaysatan kaniniga la yidhaahdo ibuprofenka inay aada u isticmaalaan, kaninigaasoo la leeyahay ibuprofen inuu runtii isaga laftiisa caafada uu shaqo ku leeyahay. Spain waxa weeye iyaguna runtii xagga dhaqankaaga ijtimaaciga Talyaaniga way isaga dhow yihiin, aad bayna isaga shabahaan. Inkastoo maxamed ay soo baxayaan warar leh qaaradda Yurub bahalku weli marka laga reebo wadamadan kulaala badda Mediterranean-ka ah ama badda dhexe, marka laga reebo Yurubtaa kale weli si fiican uguma soo gudbin la leeyahay, oo la sugayo ma garanaysaa markuu heerka xun gaari lahaa la leeyahay weli, qaasatan waddanka kan Ingiriiska la leeyahay 2-3 weeks kadib ayuu gaari doonaa heerka ugu xun. Markaas ayaa waxay noqon kartaa wax si fiican loo 335 ayay dhimashadu maraysaa maanta oo keli ah, waxaa dhimatay 54 qof inta la xaqiijiyey. Ingiriiska maxaa sii siyaadinaya mar walba marka dambeysa cudurka dadka u dhimanaya? Horta maxamed, usaa la socotaba Ingiriiska iyo wadamada kaleba awaamiir fara badan baa la dul dhigay si loo xadeeyo fiditaanka cudurkan oo cudurrada aada u faafaa, saan u sheegna mataqaanaa xawliga faafkooda uu aada u sarreeyo. Marka muhiimaddu waxay tahay in awaamiirtii la qaato. Waddankan Ingiriiska waa la socotaa sida dukaamadii loo xaarufiyey, sida ma garanaysaa dadku maaratay ay boobka u sameeyeen qaasatan magaalada London, South London, Lower London, waxaa laga soo sheegayaa boob aada iyo aada u fara badan oo dukaamadii lagu faafay. Halka la doonayey ama sida ay xukuumaddu amar ku bixisay dadku inay balguryahooda joogaan oo cidda ay noqoto saddex waxyaabood oo loo soo baxo, qofku wax banaanka usoo baxaya hadduu dhakhtar u baahdo ama farmasiga uu dawo ka dooranayo, haddii ma garanaysaa uu dukaanka raashin ka soo qaadanayo, in laga fogaado goobaha dadku ku xoonsan yahay, in ma garanaysaa haddii maaratay waxyaabo degdeg ah oo aan markaas ka maarmi karin keliya usoo baxo, laakiin dadku ay guryaha joogaan. Waxaa loo aanaynaya waxay tahay waa tahay waxaa jirta cabsi aada u xoogan oo la xiriirta in cunnadii ay sii yaraanayso oo dukaamadii markii la tago intooda ugu badan ay faaruq yihiin, waxyaabo aada dadkii ay u qaateen dowladdu digniino badan ay kasoo saartay, bal dhinaca cuntooyinkii dhibaatada ka jirta maadaama waddankan aada ku sugan tahay ka waran.
محمد وصل صعدت دكان مدي ووينا مجرد صيدا أسدها إيو مطلع تسكها إيو مرتي سنس بريجا وي وذا ميري وي هاونا يوم وحب بيالن خاصة تبدك وهي آد وتارجت جرينا ما آد لو بيك صدر فاشين كقلاب صيدا بريد ك إيو بركة إيو سنكرتة وحلاق وتسكت غير الحادية محمد واحد ورك الله يسلوه لا نح مريو متقنا جواها بالشدة وحي شيء إن دتكو أجريه هذي كل رصيصين عنطق إلا أفر برد شم برد نح برد أي عور كريات بس لقى مرجنا سال لقى سو شيء الدقني نفر برد أي دول سو شيء سي لا صار نقدر نبره إلا وقع كر عدي الوقع إنه فاشل أي دكان هذا كسوق هذه سعر برد برد سواء الأكفر برد كي قادريا تحسن وحوي وعهد أي آد يده وايد. انتظر خو قضية راشيك خو قضية. وصار إيوه هو الدكان ماذا يريح لها أي تكسر قطار بس كذا أبا أي أبا قال أنت بدل الدكان ما يريح ل أنت الدكان ماذا يريح لجيو وحلا شيء مع شدو إنه إسكو شريعة خاصة الدكان ماذا يريح له كون الشباب كلهم يقعدن نتوين كف ما أنت نقصها لوجس وقدر يصير بريس كي يباص هذا يهدى إلى هذا كذا ليه أي أيه مريه بارو هذا الشيء واحد تقول دكان هل كارون يصير بروح تسوق هذا دكان بدل لفت يروح أمور مريه أمور وحي وحي سدح شبار ما أمور أفرابوت واحد أكيسا toilet roll waxay iga warantaa Soomaalida iyo sida ula socdaan cudurkan coronavirus ka kuwa ku sugan wadanka UK Mohamed oo Soomaalida inta badan waxa sidaa waabo uban bariin goobaha lagu sheekaysan jiray iyo taagtaaga badan inkastoo kafeeyada laga xiray meel la fariisay jiray mad qaar fadhi ku dirfadhi la xiray haddana banaanka ayaa la dhoobay yahay banaanka la isku waystaraa isku waystaraya runti ma inkastoo digdiina fara badan ay ka soo baxayaan xagga dawladda oo la leeyahay dadka maarta isku imaanaya in la joojiyo maadaama filitaanka cudurka uu yahay wax runtii aad iyo aad ugu xiran in la isu yimaado oo ay tahay in la kala xarado waxaa jira laba eray oo aad iyo aad ay ingiriisku u isticmaaleen oo dawladdu ay amartay oo ah waxa la yiraahdo mataqaanaa distancing social distancing qofka maarta ka durug dad ka durug inaad bini-aadamka ka durugto iyo self isolation in aad adigu iskarantiisho oo aada gurigaa ka soo bixin marka labadaas waa labada ugu waaweyn ee prime ministerku uu ku hadlay dowladdu ay meel walba soo dhigtay waxaana u baahan dadka Soomaalidu inaanay ama fahmin amaba aysan ma taqaanaa dhaqan u lahayn inay guryaha ku wada xaroodaan oo aan sheekadii iyo wixii laga maarmo intii masiibada taro ay ummadda ka gudbayso maxamed waa tahay markaad eegtid xaaladda iyo sida ay ku socoto maxaad filada runtii saadaashu waxay sidaa horta maxamedow waxaa jira waxyaabo maaragtay shaki weyn baa dadka galay khaasatan dadka cadaanka oo anugu aan maalmahan ba aada ula sheekaysanayay shakiga galay waxay tahay war waxa kana ma cudur rabaaniyo ilaahay keenayba mase waa wax gacanta lagu sameeyey oo dadka lagu tijaabinaya marka shakiyo fara badan baa waxaa jira ah waxa kale inay qaasatan waxa isha lagu fiiqo farta lagu godaya waa wadanka Mareykanka iyo wadanka Ingiriiska maadaama xataa ay prime minister Ingiriiska uu leeyahay haddii ilaa 10 kun naga dhimato anagu alxamdulillah baan joognaa siduu ku ogaaday baa la leeyahay si qaas xataa loogu sii diyaar garoobo labada dalba qaas fiican maaha diyaar garoob badan ma jiro marka waxa la leeyahay masiibadii weli nama soo gaarin masiibadu way soo socotaa marka in laga mataqaanaa laga maanta guryaha la isku xareeyo maxamedow waxaa run ahaantii walwal fara badan dadka soo saartay in wax ciidamo military a lagu soo daadin doono maaragtay magaalooyinka wadanka ingiriiska ciidamadaas oo dadka qofka si socda maaragtay la weydiin doono meesha uu ka yimid meesha uu socdo gurigiisa ku dhaqdo ayna imaan doonta in qasab guryaha maarata aan laga soo bixin oo la isku ilaaliyo walwalkaasaa la qabaa waxaan anugu isleeyahay weli bahasha meesha ugu sarreysa ma aanaan gaarine wadanka ingiriiska weli waxbaa soo socda sababtoo ah dadka ingiriiska ahu ma aha dowladdu uma diyaar garaysna in ka hor waxaan ka hortag lagu sameeyo uma diyaar garaysna laakiin la tacaaris aw bay sugaysaa la tacaaris inay faraha ka bixi doontan rajeeyaan waa baa sadr maxamed